munaasabad lagu ciidsiinayay caruurta agoonta isla mar ahaantaana ay ka geeriyoodeen wariyashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 2007 kuwa oo ka howlgalay jiray idaacadaha maxalliga ah iyo sidoo kale TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ah ayaa waxa maanta caruurtooda xaqul ciid lagu siiyay magaalada Muqdisho qasatan beerta nabadda iyadoona sidoo kale munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha tiyaatarka Abu Anguura iyo sidoo kale agaasimaha xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag iyo agaasimiyaal ka kala socday warbaahinta maxalliga ah ee ku hadasha afka Soomaaliga iyadoona sidoo kale munaasabadaasi laga jeediyay hadallo isla mar ahaantaana ku tacalluqay Caruurtan Soomaaliyeed isla mar ahaantaan ay ka geeriyoodeen wariyashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 2007 ugu horeyn munaasabada ayaa waxa ka hadlay Cabdullaahi Ismaan Faarax oo ku hadlayay gudigii tabarucada isla mar ahaantaan isku howlay hoosan ah in la ciidsiyo caruurta ay ka geeriyoodeen wariyashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoona sheegay in ay hoosan ay sii wadi doonaan runtii maanta wariye kasto Soomaaliya oo nool nasiib u leeyahay sababtoo ah wuxuu maqaati ka yahay goob lagu xasuusanayo saaxiibadiisii dhintay qof walba anaga naga mid dhiirigelinay maanta u tahay wuxuu dareemayaa maanta hadduu dhinto biri ubadkiisa in la xasuusan doono arintan waa bilow fiican iyo baraarug wanaagsan waxaan isleeyahay qof walba oo aragtidan wax ku lahaa ajir uu ka heli doonaa iyadoo bishii Ramadaan 10-kii dambe lagu jiro dhanka kale munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ah agaasimaha xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya isagoona sheegay in munaasabadan ay u leedahay dareen gooni ah waa sida uu hadalka u dhigay barnaamijkan wuxuu ii leeyahay dareen gooni ah waxaan ka mid ahaa dhibanayaashii dhibaatada ay cadawga ku gaarsiiyeen gudaha magaalada Muqdisho laba dareenba way ii leedahay waa midda koowaad waxaan dareemi karaa qof dhibaato marka ay soo gaarto uu dhaawacmo caruurtiisii ehelkiisa saameynta ay ku yeelan karto dareen gooniye ii leedahay oo waxaan soo arkay uu dareemi karo waa midda labaad oo dareenki ii leh oo ayadan aan si toos u arkay waxa kamid ah muhiimadda ay leedahay marka la isgarab istaago ee la iscaawiyo sida uu qofka uu dareemayo noloshiisa waxa ay ka bedelayso muhiimadda ay leedahay labadaas dareenba munaasabadan way ii leedahay intaan munaasabadda ku sugneen ayaan waxaan sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah ehelada wariyashii ku dhintay magaalada Muqdisho kuwa oo waday caruurtii ay dhaleen waxaana ay sheegeen inay uga mahadcelinayaan gudigan iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya qasatan dhanka warfaafinta waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida loo ciidsiinayo caruurtan agoonta ah waxaan ku suganahay beerta nabadda Muqdisho oo gudiga isku xilsaaray inay caawiyaan agoonta ay ka tageen saxfiinta Soomaaliyeed ku geeriyooday magaalada Muqdisho kuwii la dilay kuwii qatartaa loo geeriyoodaba intii dhimata alaab naxariisto waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee bishii Ramadaan maanta aad ugu faraxsanahay maadaama walaalaheen ay na garab qabteen ma la xisaabi karo shucuurteeda aad ugu faraxsanahay waxaa u mahadcelinaa dhammaan agaasimiyaasha dhammaan warbaahinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Cabdirasaaq Haaji Atoos oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo maanta damaanad qaaday muddo hal sano ah qoys uu ka geeriyooday saxafi ka tirsanaa warbaahinta dowladda isla mar ahaantaana la oran jiray Sheikh Cabdinuur ayaa waxa la sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta uu damaanad qaado qoyskaasi muddo hal sano ah waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan sidaan oo kale loo garab istaago caruurta agoon ay ahayd munaasabad lagu ciidsiinayay ilmo agooma ah oo la soo xulay ilmahaas waxaa aabayaal iyo hooyooyinba uu ahaa dad warbaahinta ka tirsanaa oo siyaabo kala duwan Muqdisho iyo meelo kaleba ugu dhintay waan u mahadcelinayaa gudiga hawshan lahaa arrin taa kulay ahayd oo ciidiba 4 ka dhiman in ciidaas ilmahan ayagana ay farxaan si kastaba ha ahaatee maanta ayay ahayd markii munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ay ka dhacday xarunta beerta nabadda iyadoona sidoo kale lagu caawinayay dhammaan wariyashii laga soo bilaabo 2007 ku geeriyooday magaalada Muqdisho caruurtooda
iyadoona ay soo qaban qaabiyeen guddi isugu jira guddi ka kooban saxafiyiin iyo sidoo kale guddi ka socda xafiiska xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya iyadoona sidoo kale maanta lagu gudoonsiiyay halkan lacago isla mar ahaantaana ay ku farxeen ubadkaasi iyo waalidiintii la socday عبد الحكيم حسن أحمد عبد الحكيم دعيسني KGS TV مقدشو